السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال واحد كزور دواتان وركة تلفشن كاس بي سو حيلي كان يدين كاقاي معنا يحرون تلحي اس بي سي مقالة دبوسا سو قدو بدات كدان واندون تاني تان وركة كوكودة جرنا هديرا بيقا ودليد منا وحا كاميدا محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا يا دل توغشا كفوليسي اسكار دل القيستي Soomaaliland oo sheegtay inaysan ciidamadeedu aysan marnaba ka baxin gobolka Sool. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo digniin u diray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Jaamacadda Daarul Culuum farceeda magaalada Gaalkacyo oo xaflad u qabatay arday ka qalin jabisay jaamacaddaasi. magacay guwar haqiiruun maxamuud qodobadaas iyo qodob kale oo dhowr ah ayaa daawadayaalka ka bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC qadarada gabarshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneena hagaag daawadayaal haatan waxa ku soo dhawaataan warka oo faahfaahsan maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku filisay askar dilal geystay sidoo warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha ayaga Sayid Cali Taatiko maxkamada ciidamada qalabka sida dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasho ku filisay maanta Buqaari Cawil Maxamuud oo ka tirsanaa NISA Cali Maxamuud Xuseen oo isna ka tirsanaa militariga Soomaaliya Cabdirsaaq Axmed Muqtar oo ka tirsanaa booliska dawladda federaalka Soomaaliya iyo Maxamed Nuur Sheekh Warre oo isna booliska ka tirsanaa dhammaan ragan dil toogashada lagu filiyay ayaa waxa ay hore u dileen saaxiibadooda ay shaqo wadaaga ahaayeen maanta waa taariikhdu tahay labadii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyay xukunkii qisaasta ahaa koow double ball Cabdirsaaq Axmed Muqtar labo alif la ball Maxamed Nuur Sheekh Warre saddex laba alif la xoog Cali Maxamuud Xuseen afar double nisa Bukhari Cawil Maxamuud Cabdi wabillahi tawfiq saalataa TKSBC Muqdisho Sira ka tirsan Soomaaliland ayaa sheegay inaysan Soomaaliland marnaba ka baxay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyagoona sheegay in xaaladda jirta wada hadal lagu dhameynayo wasiirada arrimahaasi ka hadlayna hadaladoodii waxaa kamid ahaa taariikhda lagu ma hayo taariikhda lagu ma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nabi Aadan ka soo bilaabantay kaligii ee maantana aynu joogno laguma hayo cidii waayeelka ahayd cidii wax garadka ahayd cidii bulsho maamulaysay cidii madax dhaqameedka u ahayd cidii mas'uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadka u qaca dhalinyarada dagaalama dhalinyarada qoryaha loo dhiibo ha la dhinto taariikhda laguma hayo shareecada islaamkuna meel kama fasixin shareecada islaamkuna meel kama sheegin odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin wax garadka waayeelkeena iyagu maxaan ku dhahday in ay yihiin kuma haysato waxaynu doonaynaa innakan dadkeenna qixin waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qixin waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin inaynu aad yaro dhalisay nabadgelyadeenana haysano awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay maanta se magaaladii Laascaanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaayeen aqalladii iyo filooyinkii iyo hoolalkii iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo dabadeedna waynu wada hadlaynaayo waynu ka sheekaysanaynaayo waynu isqancinayna dadkii shalayta koob iyo sagaashankii iyadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin dadkii ka heshiiyey baynu nahay laakiin garaadada waxaan leeyahay garaadow garaad baa laydinka baahan yahay kelmaddu garaad la yidhaahdaa waxay ka timid garaad garaadkuna waxa weeye aqoon maanta Laascaanood aqoon baa laydinka baahan yahay idinkana qayb weyn baad ka tihiin waanuna idinka sugaynaa inaad garaadkii keentaan Laascaanood oo aad aqoon ku maamushaan waxa lagu kala duwan yahay soomaalidana inta badan iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa wuxuu ina farayaa
ninku haduu isim yahay ama uu wax garad yahay ama uu caaqil yahay ama uu nin garbood yahay waxa ugu weyn ee uu ku caan yahay ee laga raba ama laga eegaya waa inuu qofku nabad ka taliyo oo raandhis ka taliyo oo tala wiyeera ka taliyo been buu sheegayaa ninka yidhi soomaalinimaan doonaya ee soomaaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya war haddaad soomaalinimad doonaysa anigaa soomaali ahe aniga horta aynu wax meel wada dhiganoo kuwii kalena doonno horena inoomay soo helin oo ina soo dooni maayaan imakana soomaalida kale inama soo dooni karaan innakun baana horena u samaynay imakana samayn karaa waxaynu isku haynaana waxa weeye waa isqiro soomaaliya aan isqirno maxaynu isku qiraa war ummad calan leh oo xuduud leh oo jirtay oo adduunyada ka diiwaangashan baan nahay waanu idin qirsanayna qira dhul baata cid gumaysan karta mise soomaaliyan dhahoodii weeye soomaaliyan dhahoodii weeye cid yaa wax yeeli kara nin wax yeeli karaa ma jiro culimadan mid leh iyagana sidaa sheekha la soo qabtay aadan welibaan usoo qabanna sheekha waxa weeye culimadu waa warisatul ambiyaa waa dhaxalkii ambiyada waxa wanaagsan inay ummadda uga wacyigeliyaan fidnadu inay ka culus tahay dilka fidnatu ashadda min alqatli suuratu baqara ilaahay ku sheegay war culimooy fidnadu way xun tahay culumoy waxa weeyaan cidna salaa tegi maayo hadduu amni jir waayo culumoy waxa weeyaan dadku waxaad u sheegtaan markii wada jirka uu jiro in barwaaqay iyo baraare la gaadhayo midna waxaan leeyahy odayaasha dhaqanka ee garaadada garaadada waxaan leeyahay garaadadu waxa weeyaan wa marna waa idiin duceynaynaa ilaahayda ka ila kuwa samatalisa inaad noqotaan eeda noqon kuwa hagardaamo ka taliya garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeye ragga goshi waa nabad garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta waxaan kusoo gabagabaynayaa aan qaybta garaadada kusoo gabagabaynayaa war soomaaliland oo dhan u taliyo nabad ugu taliya annaguna gogashii nabadda waa diyaariyo wadahadalkii haddaan nahay soomaalilano isku duuban jaamacadda daarulculuum farceeda magaalada gaalkacayo ayaa xaflad u qabatay arday ka qalinjabisay jaamacaddaasi sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga cabdiqaadir yaasiin washington jaamacadda barashada culumta shareecada jaamacatu daarulculuum ee farceeda magaalada gaalkacyo ayaa ardaydan oo dhammaystay waxay magaalada gaalkacyo maanta ugu qabatay xafladdan oo ay ku qalinjabinayeen ardayda maanta qalinjabisay oo ah dufcaddii koowaad ee dhammaysata jaamacadda daarulculuum farceeda gaalkacyo ayaa waxaa xafladooda kasoo qayb galay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka mudug guddoomiyaha mu'asasada alminhaaj culimaauddiin maamulka iyo macalimiinta jaamacadda waalidiin arday iyo marti sharaf kale ugu horreyn maamulaha jaamacadda daarulculuum sheekh axmed yuusuf cadow ayaa faahfaahiyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo ardayda maanta qalin jabinaysa waxa weeye aniga iyo sheekh maxamed jawaari iyo sheekh cabdirasaaq oo hadda xamar jira ayaa asaasnay faracan kasoo qaadnay muqdisho ayuu ahaa 2018 ayay ahayd waa 4 sano ka hor dufcadii koowaad oon ku bilownay waa ragga hadda mutakharijiinta ah oo 4 sano oo shareeca ah soo dhamaystay weeye waa 7 min albaniin waa 7 min albanaad 7 wiil iyo 7 gabdhood bareeja weye laakiin sanadka hadda u dambeeyba hal wiil naga haray wiilashaa marka 6 noqday waa 13-kaas hadda waxa shahaadada qaadan doono jaamacaddeenna marka ardada marka saasay ahayd oo xilligaas baana saasnay ardadii aan ku furay ilaa waxaan dhihi karaa 3 qofood oo la qabsan weysay xoogaa durista ku adkaydo dadka iskuulada kaliya soo maray ahaa baa naga haray inta kale way dhammaysteen 13-14 kale 13 qofka sanadkan laga har marka lagu daro 14-kaas jaamacaddii sanadkii u dambeeyey bay soo gaareen alxamdulilah sanadkan soo socdana waxaan rajaynaynaa dafcada ugu badneed baa qalinjabinaysa 3 bilood kadib oo ah 7-20 qofood sanadkan soo socdo oo hadda 3 bilood ay ka harsan tahay insha allahu dafcada ugu badneed baa noo qalinjabinaysa oo jaamacadda dhigata oo gruubkan gruubka ku xigay ah jaamacadda daarulculuum marka insha allahu fareceeda gaalkacaya waa sidaa jaamacad dhammaystiran maaha waa kuliyatu shareeca keliya kuliyaha shareeca keliya weeye baahida magaalada ka jirtana waa kuliyadaas jaamacadaha kale aad bay magaalada ugu badan yihiin baahida taagneed oo naga noo muuqatay waa baahidaas
مقررك جامعة اللوغديغو ومقررك مقدشة هنقال لك صدراء مقررك أرداد مقدشة أي قاطان وجامعة وين وأصلك إلا هذا هاي ما نقنا شهادة إيقا بحيو مقدشة كتما دان وزارة وحبرشدة فدرال كان تصديق أمتين براها أي كسور رفتاء كرميرها وزارة وحبرشدة قبل كمدو جيبوتنا عن محمد شفير أي أرديد الله دردار مي معنا وحالة غارها إلا العدوبو أردد وحرادسد وحنبرت إنا دتكي نوحو الشيكتان وحونا كغبتان وحسننا وشيكتان هذا ذو أردت قف وحن كل حجرة شيف كتير هذو حبرت محاية هاي نوعية هاي قابو وشيك هذو علامة حن كل حجرة علامة دي كغبو هذو كاي يروح دي الميسد وأوكي لكن تراي إنا تكوع العلس وكاي يلي يامرك الدنب إنا تكوع العلس وحو الشيكتد معلمين تشاب عدد يرجع برنامج كاسمي خير الله سيو قاركم إذا أرديت أقل إن جبسي أي مناسبة كلمة ذوك الجديد فاح العبير ولا حبرق في الدجا والنور عم وشاع في الأقدار والشمس شع ضوءها في مغدش والبدر هل وذاع في الأمصار واتت لنا دار العلوم بهية يبدو سناها فوق كل منار أيها الحفل الكريم أقف اليوم أمامكم بكل فخر بأمن الله علي وعلى زملائي وزميلاتي الخريجين والخريجات لأعبركم عما يدور في خواطرنا في هذا اليوم بإتمام الدراسة الجامعية وبعد سنوات من التعب وبعد سنوات من السهر والتعب وحان أمهد علينا إلهي سبحانه وتعالى وإن سوغارسي هل كان وأن أصو نوافتي إن أصو دور أذيقنا مدو أفر سنة إلهي قاس أيان مركب كوبات أمهد علينا وحان أمهد علينا والدين تيو نبو قربتاقنا مركستا إن أن هرأي أولنا وحبرشاد يدا oo gul nugu la garab jiray waxa kale oo mahadcelinaynaa jaamacadda Daarul Uloom oo noo saamaxday inaan helno fursadaan kana faa'iideysano waxa kale oo mahadcelinaynaa mahad qiimo leh macallimiintaayo oo noogu deeqay wax ugu qaalisan oo binaadin Alla siiyay oo ah waqtiga iyo cilmi kuna talagalay sidaan u noqon lahayn ducaad ka shaqaysa diinta Alle dhinaca kale culimada diinkii waalidintii iyo marti sharaftii munaasabada ka soo qayb gashay ayaa ardayda iyo jaamacadaba bogaadin iyo dardaar u jeediyay marka cilmiga aan baranay waa inaan tagyir ku sameeyna tagyirka xaqiiqay maanaya nafteena tagyir waa inaan ku imaada marka nafteena hagaajinna waa in hadana yaa weey qofka kugu dhow ehladaada cashiirada waa inaan ka bilaawdo thumma al-asdiqaa hadana saaxiibada ameel wax ku baranaysan أما ملك هذا الشقسان إن كبل لعبته يرى هير كباش تاي قفكو مرها يو بجر لارتا واحد اللي قفكو واحد بحثين كرو واحد باري كرو واحد كفاية لسان كرو مركب واحد لدون هيا هنا العلم يسي ودان هاي سنهين عن ميل فوق بعد جاردين وهذا محايد أتوك أفتومي كرتان مركب واحد لي أن كفاية لسان كام عدا ونبقى جارهان فرصة ده لو إلى ده يسوي حوي يعني هذا معلومها كرس كشة لسان كرتو جمعة دي خبيسة كفاية لسان يسي الله إن هاي همبليو macallimiintii iyo maamulkii iyo dhamaan jaamacadda Daarul Uloomna sidoo kale waan u mahadcelinaynaa waan u hambalyeynaynaa wax la barto wixii ugu wanaagsanaa bay barteen ardaydan shariicada Islaamka haday barteen wax ka wanaagsan oo la baran lahaa ma jiro waliba dadka shariicada bartay waxaan qabaa inay fursad badan ay leeyihiin dhinaca adduunyadana ay iyagu ugu fursad badan yihiin meel sare aad maraysaan sababtoo ah levelka jaamacadda mustawaha marka fiirisid debaajta ugu adag wax 4 sano la soo fadhinayo baaj dhe marka waxaan leeyahay meel waxaad maraysaan runtii inta ka dambaysay dhiran ka dhaan ustaad axmedna wuxuu tilmaamay jaamacadda Daarul Uloom inay furus ardada ay siinayso xitaa haminka ay wax iska baran karaan marka waxaan leeyahay wax yar baa idin haray adkaysta horeyna u sii wada waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta Daarul Uloom
وحان فرحضة لقب صليا أردد قرن شبنيسة والد بان أهيو وانا الدعين يا وحان ليهي إلهي مستقبل كيد لم يتخيرون أكسان هكالليقو كوي الدنيا أخرى بكل بانا أو ضدكنا وحترة على هيدا كالليقو علمي البرتين وعلمي أوفي عنا أونا قال السنة إلهي سبحانه وتعالى وذكر هذا كو أنفع والدكنا أجر يا حسنات الله كسي أنت إذا لسه دالي ومدنا إلى دوغا فايديسان بالربا دال فربضان عاد جليسان ومدنا مستقبلك ومدنا واتكور هيسان دباتوين بدن با نلسو درسي وحي برشدين كبد بادي وعلماء الدين كي هو يوينك قدامين تيارتي داقل انجمينيس ايا لقدوسي شهادون يكاي متاستين عبدالغادر واشيطون وربانت اس بي سي قال خايو wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Soomaaliya ayaa uga digay xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed in ay qabtaan doorasho hal dhinac ah isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxa ka mid ahaa maalmahan sidaad ka warqabteen ba ee dalku ama ee bahda sports ka gaar ahaan kubada cagta waxa ka jira hoolo doorashooyin ee xogaa aad moodo in dhowr mar ee xogaa ay war ka soo laabteen qaabka anay ka wasaaradda han go'aanka doorashooyinkaas waxay tahay een maadaama codheer horeyn uu shaqnay inaan la aqbali karin doorashooyin isbarbariyaa aan la aqbali karin doorashooyin qolo gaar ah ay maxay toole isu ay iclaamiyaan ama qolo gaar ah ay isku caana shubaan sababtoo ah een anayka wasaaradda han xiriirka ama xiriirada kala duwan ee dalka ka jira waa ka madax banaan yihiin ee shaqo ahaan wasaaradda technically iyo administration ahaan laakiin politically een wasaaradda waxay dalko dhan mas'uul uga tahay siyaasada qaran ama siyaasada sportiska ee lagu hagaayo ama lagu jeheen ahdeey xaalad xagga shuruucda xagga doorashooyinka wasaaradda waxay ku leedahay role korjoogteen iyo aqoonsi labadaba ka wasaaradda han marka role kan oo aadna waxa waa inaanan aqbalin wax umada Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhaxeeyo in qolo gaar ah ay mataqaana si gaar ah u tagrafasho marka aan leenahay waa madax banaan yihiin ama xiriirku waa ka madax banaan yahay wasaaradda maamul ahaan technical ahaan madax banaanidii anaga ka wasaarad ahaan anagoo ahayn wasaaradda dadka mas'uulka ka ahaa dalka oo mas'uul ahaa hay'adda iyo howlahan sportiska dalka bacdamaan ahayn wasaaradahan hadaan madax banaani siinay oo macnaheedu dhahna waa madax banaanintiin maamulkiina iyo maxay too technically howlihiina macnaheedu ma ahan inaan u madax banaaneynay qolo gaar ah ayaguna wixii ay wasaaraddu madax banaanida siisay madax banaanidaas inay qolo gaar ah ay dadku uga faa'iideystaan si qaldan u fahmaan ma aha madax banaanidu waxa way hawl ahaan iyo shaqo ahaan ee sidaas la mid ahna waa hadana wasaaradu waxa mar walba muhiimad ama ay ka saarantahay waajibaad in la xaqiijiyo wax umada Soomaaliyeed ka wada dhaxeeyo ama masalix guud ee ah sida in hoggaanka meeshaas cid u tartamayso qof waliba Soomaali ah oo shuruucda ee u qoran ee hay'adda kubada cagta ee dalkeena SSF iyo maxay toolay ee hay'adda kubada cagta adduunka ee FIFA aanu mambarka ka nahay shuruucda uu qoray qofka soo Soomaaliya oo bah sportis ah ee xaq u lahaanaya ama xuquuq u siinayso markay yeleen cid gaar ah inay tiraahdo een waxaan anay ugu fiicantay adiga eligible umatiid aniga kaliya aan u ahay anagu waxaan rabnaa ama wasaarad ahaan in la isku wado een xiriirada kala duwan ee dalka sidoo kalena bahda sportiska inaysan qolo gaar ah qolo kale aysan u culadeyn ama qolo gaar ah inay qolo kale aysan wax ayaga ay malmaleegteen ama ay qorqorteen aysan uga hor istaagin wax umada Soomaaliyeed ay wada leedahay gudaan marka waxaan leenahay oo marka codkeena aan si dheer ugu sheegayna een dalkan ama wasaaradan aan hadda maanta hoggaaminayo marnaba lagama aqbalayo marnaba lagama aqbalayo doorasho hal dhinac ama doorasho qof ama koox yar ay isku jimeeyaan ay yiraahdaan anay kaliya in la doortaan rabna anay kaliya in mataqaana ay doorasho noola qabtaan rabna hadaan noola qabaneynina een waxaan sameeyneynaa wadanka waxaan gelineynaa suspension ama ganaax wax laga akhriisa karo maaha wax laga aqbali karo maaha een hadii la horay ay u dhici jirtay doorashooyin ama wax u eeg magac doorasho ay mataqaana la isku caleemay shubi jiray ama la isku caleemay saari jiray
وقتigaas iyo muddadaas waa soo dhamaadeen shirkada bixin spare parts ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal sidoo warkan ku faafaynayo wariyahayaga Mowlid Maxamed Kooshin bixin spare parts aan full station oo ka kooban qaybaha kala duwan sida shidaalka badalka qalabka gaadiidka oo si casri ah loo dhisay ayaa laga hirgeliyay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xariga looga jiray bixin spare parts aan full station ayaa waxa ka qayb galay maamulka degmada Nabadoona ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi oo hore waxa ka hadlay masuulka qaybta maanta la furay wuxuuna sharaxay muhiimadda ee degmadu u leedahay iyo sababta ay ku doorteen degmada Buurshanle ee gobolka Nugaal shirkadu waxyaabo badan ayay ka shaqeysaa sida aad xusuusataan ama dad ka mid ah inta badan customer ay ka yihiin ama macaamil ka yihiin aan dhahe ee shirkadu waxay ka shaqeysaa safarada gobolada laga soo bilaabo magaalada Boosaaso ilaa iyo Boorame iyo Wajale oo Puntland iyo Somaliland ah inta u dhaxaysa way ka shaqeysaa marka laga soo bilaabo Boosaaso ee Daayir Qardho Dahar Garoowe Laascaano Burco Barbara Hargeysa Wajale iyo Boorame wadadan waa lagu cusub tahay waxaa laga yaabaa maanta inay horudhaceedii tahay inaanu qaybti adeegyada koowaad keenay laakiin insha allahu tacaala qaybaha dhiman oo dhinacyada kala jirana wayna soo gaari doonaan sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadu waxay leedahay hoteelada hoteelo qaybo ka mid ay leedahay sidoo kale waxay ka shaqeysaa badroolada gaadiidka isticmaala shidaalka sidoo kale waxay ka shaqeysaa oo ka ganacsataa waxyaalaha dayactirka gaadiidka la yiraahdo ama spare partiska ama qalabka gaadiidka baaritaanka maanta waxyaalaha aan daah furayno kow waxaa ka mid ah qalabka gaadiidka oo noocyadiisa kala duwan aan rajaynayno insha Allahu ta'ala inaan waxaan ka mid ah ku soo kordhino baahidan ala ka filayay inaan soo gaarsiino degmada sidoo kale waxaa ka mid ah shidaalka gaadiidku isticmaalo Nabadroon Station qayb ayaa ku jirta faranjiye cusubna ka furna degmada Buurtinle insha Allahu ta'ala dhinaca kale nabadoonada ganacsatada dhalinyarada gudiga horumarinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhamaantood soo dhaweeyay aanu ka soo qayb galno xafladdan iyo casmaadan iyo xarigjabkan sharafta badan bixin group ay noogu marti qaadeen maanta degmada Buurtinle sida ay noo sheegeen ay ku soo bandhigeen kaalin shidaal iyo dayactirki gaadiidka oo is saaran adeegyadii ay sheegeen ay bixin jireen qaybti kale ay ku maqan yihiin waa soo dhaweynayna bixin runtii haddeer intaysan magaalada soo degin bishii 12 sanadkii hore baan xasuustaa runtii gaari baan alaab u dalbaday alaabtii waxa la igu keenay wax yar Soomaaliyana lagama keenin waa la dalbada waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada baladkiinii iyo magaaladiinii oo sida la sheegay ba xafiiska uu baan ka furnayna xiriir dhow la lahayd kambaniga oo ah kambari muddo dheerna shaqeynayay wax badan oo facility ama shaqooyin badanana wadanka ka hayay sida halkan uu ka sheegay maareeyo marka hadalkaygu waa laba qodob kelimada hore waa soo dhaweyn iyo duco maliga soo kordhay oo bixin waa soo dhaweynayna waana u ducaynayna waxaan leenahay ganacsiga Allah u barakeeyo waxaan kaloo ugu dareynaa baraka Allah u barriqis baa la yiri riqis ku gadeen baraka alaabta riqis laga gadeen baabuurti iyo qalabki waa baabuurti waa balastay riqis loo riqisiyo arday loo soo kordhay alaabta loo riqisiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nuur inii saaro magaalada soo dhaweynayna waa u baahanahay wixii ka bari soo baxa waxa yeelay waxa ugu yar maanta dhowr boqol qof baa hadda qada siiseen wixii soo kordho lagu soo kordhaba waa inta ugu yar oo bilowga ah waa bilowgii hadda furitaanka ganacsiga cusub ee laga furay degmada Buurtinle oo ah ganacsi ay soo kordhiyeen shirkadda Bixin Group oo ka shaqeysa deegaanada Soomaaliyeed khaasatan Puntland iyo Somaliland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 2/2/2023 laga daafurayo magaalada Buurtinle waxaan leenahay soo dhawaada Bixin Group
ganacsigu markii magaalada uu ku soo kordho waxyaalo badan baa laga filaa waxyaalihii badnaa oo laga filayay ganacsiga uun baa la idinka filayaa qaarkoodna already waa fuliseen marka koowaad ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa bilic meeshii uu laga furayo dhismihiisa la hagaajiyaa eeryadiisa la qurxiyaa wax qurux badanna waa la dhigaa taas waa fuliseen waxaa kaloo aan rajaynayaa inay iyadana fuliseen ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa shaqo abuur oo dad badan oo aan shaqo haysan markii hore ayaa shaqo ka hela meeshaas iyadana waxyaalaha wanaagsan oo aada soo kordhiseen baan rajaynaynaa inay tahay waxaad kaloo soo kordhiseen yacni waxyaalaha agabka ah oo dadku ay u baahan yihiin oo laga yaabo in isbeerbaartiyada kale aad kaga fiican tihiin waxaa dhici kartay qalab badan oo aan deegaankan laga heli jirin oo meelo fogfog laga dirsan jiray in idinku dee maadaama aad goboladii dalkao dhan ka wada furan tihiin ama badankoodii ka furan tihiin in qofku si fudud ay ugu imaanayso maanta runtii aad iyo aad qiimo noogu ah annagoo reer Burtila horumarka tallaabada fiicana oo la qaaday oo aan uga mahadcelinayno si qiimo iyo miisaan leh shirkadda bixin group faraceeda Burtile oo noo ogolaatay inay reer Burtile kala qayb qaadato horumarka iyo ganacsiga oo hantideeda iyo maalkeeda isgelisay. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka aana duqa degmada Buurtinle oo soo xiray xafladda ayaa ugu baaqay ganacsatadu inay degmada maalgashadaan ka maamul ahaana uu dhankiisa soo dhaweynayo. Waxaanu xariga ka jarnay shirkadda Bixin Spare Parts qaybteeda ama faraceeda degmada Buurtinle. Shirkaddan oo ah shirkad runtii aad iyo aad u weyn oo dhamaan gobolada iyo degmooyinka Puntland ka howlgasha kana shaqeysa adeega siisa ah spare parts-ka iyo shidaalka iyo xeelaha la xiriira wixii gaadiid la xiriira iyo wixii wadooyin iyo safar la xiriira intaba waxaan leenahay kursa dhawaada markaa waa degmada Puntland waa degmadiini insha Allah waxaan rajaynayaa hadda hal branch ba Puntland ka fuudheen marka aad bulshada reer Puntland wanaagooda iyo dhalaha qooda iyo intee tiro leeyeen aad aragtaan inaad branchya badan oo bixin ah inaad Burtina ka faruudoontaan baan inshaalla idin rajaynayaa. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Burtinle. Guud ahaan ba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka ka daawanaysa telefishinka SBC. Warka waxay idin tabinaysaa anigoo Raaqiya Maxamuud ee studio SBC ee Boosaaso ayaan idin ka tabinayay. Waa ku mahadsanidiin daawashada wararka iyaga intaan warka mid la mid ah ma dhigaysa ku kulmi doono haddii Rabbiga wada leedmo. Waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.